munaasabad ballaaran oo ay soo wada diyaariyeen wasaaradda caafimaadka dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo daladaha Kagwe iyo Iskaag oo lagu xusayay maalinta ka hortagga cudurka halista ah ee AIDS-ka ee adduunku isku raacay inay noqoto 1 December ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen wasiirka caafimaadka wasiir dowladaha caafimaadka xildhibaano dalada ay ku bahoobeen dadka la nool cudurka AIDS-ka ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale agaasimaha wacyigelinta iyo xiriiriyaha bariga iyo bartamaha Afrika ee dalada Iskaag Dr. Cabdi Cabdullaahi Waayeel oo ugu horeyn furay munaasabadda ayaa ka hadlay taariikhda cudurka AIDS-ka oo kooban sheegayna inuu sii yaraanayo dadka uu ku dhacayo loona baahan yahay in meel ebera la gaarsiiyo inay la tacaalaan ama ay xakameeyaan bahda caafimaadka oo keliya waxaan la yaqaanaa haddii cudur la sheego in dadka caafimaadku ama bahda caafimaadku ay wax ka qaban karaan ama hawshaas ayuu u tahay asayna intii u gobeen kan marka waa uu ka duwanyahay agaasimaha fulinta dalada Kagwe mar wasaare maxamed axmed oo ka hadashay munaasabadda ayaa tilmaantay in cudurka AIDS-ka dadka la nool ama qaba ay fiican tahay in aan la takoorin loona baahan yahay in bulshadu guud ahaan ay ka qayb qaadato sidii looga hortegi lahaa dadka uu ku dhacayna loo daryeeli lahaa waxaan rabnaa kaliya inaan sheerno maanta adduunka inaan la qabno 1 December inay tahay maalintii HIV/AIDS taas sheegi wax ma sarayso Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ka fiicannahay dalal kaleeto inkastoo 20 sano oon dhibaato aan ku jirnay haddana hay-adaha samafalka ah inay ku dadaaleen sidii wacyigelin loo sameyn lahaa wacyigelin tiro badan aan qaabannay waxaan u malay inaan guryaha la isugu tagay IDB-da isugu tagnay waxaasna waxay waxaan u tababaraynay gabdhaha yaryar aan ka soo bilaabno iyo wiilasha yararka ah inay wacyigeliyaan ka bilaabaan gurigooda hadday qof arkaan aysan qarin nasteexa faarax cilmi oo ka mid ah dalada ay ku bahoobeen dadka la nool cudurka AIDS-ka oo iyadu ka hadlaysay munaasabadda ayaa sheegtay in wax la maqlaa ay ka roon tahay wax la arko ayna iyadu haatan la nooshahay cudurkaasi dilaaga ah waxayna dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya wasaaraddeeda caafimaadka ka codsatay in gacan lagu siiyo siday horumar uga gaari lahaayeen in lala tacaalo dadka la nool cudurkaani halista ah ee AIDS-ka allah u naxariistay walaaladeenna iyo walaashaynay dhibateen tamar inkastoo ay galab weyno ayadoo balamo badan inoo qaaday qadarkii aa loo yimid ayadu geeriyata allah u naxariistay waxaanu ka sugaynaa ciddii badashay iyo cid kastoo wax tari karaysa dabadanba inaynu soo dhaweyno wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya mudane Dr. Aadan Xaaji Ibraahim Daawud oo ugu dambeyn soo gabagabeeyay munaasabadda ayaa ballan qaaday in wasaaraddiisu ay dhaxda u xiran doonto sidii loogu gargaari lahaa dadka qaba cudurka AIDS-ka iyo sidii looga hortagi lahaa iskaag waa mahadsan tahay kog waa mahadsan yihiin dadkii kale ee meesha ka hadlay ee walaalihiin ahaa dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka waxay ku soo dhaweynaysaa ururada bulshada noocyada kala duwan civil society haddii la jirin dowlad ma jirto nabadgelyadii inaan ka wada shaqeyno caafimaadna ma heli karo haddii nabadgelyo la haysanin adag dadka lama egeyn caafimaadna ma heli karo munaasabadani lagu xusayay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee AIDS-ka ee adduunku isku raacay inay noqoto 1 December ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo suugaan ka turjumaysay sidii looga hortagi lahaa cudurkaasi mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho